intaas jawaabteedu fulinteedu idinkaa la idinka rabaa, laakiin hal mid ayaa idinka hortaagay inaad taariikhda hore ku beddeshaan taariikh cusub, in kulligiin aad diidaan cid walba oo dowladnimada ka hor timaada, in kulligiin aad ka hor marisaan danta Soomaaliyeed, danta gaarka ah. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, shaqada hadda aan bilownay waa shaqo bilow ah. Waa ogahay in haddii xal Soomaaliya uu imaanayo 27 sano inay waqti dheer tahay, laakiin haddii ay niyadda idinkaga jirto weligeed waxaanu sidaanay ahaan jireen, sidaanaan iska ahaanaynaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan 10 sano ka hor xaggee baan joogay, 5 sano ka hor xaggee baan joogay, 9 bilood ka hor markii la ansixiyay xukuumaddan xaggee baan joognay, maantana xaggee baan joognaa. Waxaasoo dhan waa tusaalooyin, tusaalooyin iftiinah oo idiin sheegaya in ay raji jirto. Laakiin mar walba oo dalkani uu fursad leeyahay, ciddii ka shaqayn weysa inay qayb ka noqoto in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, waxaad ogaataa inaad noqonaysid adiga laftaadu qof dembi ku leh lagulana xisaabtami doono mustaqbalka. Yacni Ilaahay kulligeen wuxuuna weydiinayaa fursaddaas ummadda Soomaaliyeed ma uga faa'iidaysan? Dowladnimadu sideedaba go'aan walba oo dowladda ay gaarto waa khalad marka lagu fiiriyo indhaha qof walba. Go'aan walba oo la gaaro waa khalad marka lagu fiiriyo indhaha shakhsi walba, sababtoo ah qaar baa ogol, qaar baa diida. Su-aasha jirta marka waxay tahay, ma inta badan ayaan raacnaa oo Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo mustaqbalka ummaddan ka shaqaynaa, mise inta yar ayaa mar walba dowladnimada isbaara u dhigata? Haddii aan rabno inaan raacno inta badan, marka lagama naqan karo dhexdhexaad ma ognaa Soomaalinimada, mise waxaan ku jirnaa dhaqankii hore? Lagama aamusi karo mustaqbalka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Lama aqbali karo inaan niraahdo markaan tallaabo hore u qaadnaba inaan 2 tallaabo gadaal u qaadno. Wasaaradda maaliyadda iyo dadka halkan isugu keentay oo ka kala socda dhammaan hay-adaha kala duwan oo ay ku jiraan ganacsatadu, waxaan idin leeyahay, intiina halkan isugu timid waa inaad ka shaqaysaan inaan dhisno tiirka udubdhexaad ku ah mustaqbalka dowladnimada, taasuna waxay tahay kobcinta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin. Mudan ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan waayahay ra-iisul wasaaraha wuxuu bixin doonaa abaalmarino isaga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaan ka codsanaa wasiir dowlaha maaliyadda iyo wasiirada kalena inay la bixiyaan abaalmarinada halkan ay soo istaagaan. Waxaan shaki ku jirno xaqiiqa shaqada wasaaradda maaliyadda ay qabatay, oo aan maanta bandhigeeda u joogno in qof keligii uusan qabano ay tahay shaqo wasaaradda oran ay wada qabatay, si marka looga faa'iidaysto in inta ay yimaadaan. Waayahay qofka ugu horeeya ee dabcan aan u yeerayo wuxuu noqon doonaa Maxamed Xuseen Ciise. Dabcan waxa uu ku mutaystay oo hol wanaag, laakiin waxqabadkii muddadii sanadka hadda ah, sanad ma dhihi karno, waa in ka yar sanad.
محمد هو نصيب ويا شيء نحقبت كيسي لغو أول مريو أو وزارها أو قدونسية أول مريتها وزارة دو مطلق شيء قفك الله بعد اللويا ريو حاو نقوني أحمد عبد الله سمو أحمد وحاوكم متأسي oo wasaaradda ay ku faahfaahisay in si gaar ah uu saameyn ugu lahaa kororka dakhliga dalka ee kordhay waxa uu ka shaqeeyaa mas'uul gaar ah wasaaraddu ugu qaabishay ee degmada Muqdisho Ahmed nasiibka kaabta qof kale isdhaafay ma yaray wuxuu noqonayaa أحمد عبدي آذن لكن مجعيسنا نستيسا كبيرا أمالينا يا عدودكو أدى أقرانا يا وإراد مرحة إراد شاكي والا سعبيي إراد معنكو حسوصاني سو ميزانية برلمان كتو وزيركو سو رعفافا هي نسيب عن قفك سدح هذا أن أويا ريو وقفك أفراد هذا عادل غرفة قارني عادل لكن عادل هو الذي نظر زاردك مدي بل سبحان ملاين يا مجا أبها حوائات كأجا عنصر حل وان غرفة قارني وحن ملاين عاد لو قارن عادل طبعا وكم النقد حبنا هو الذي نظر وزارد مالية دو إصلاح ولا تي نصيب عن هنمرة تكبد إن شاء الله قفك لو حنقنا إدريس نور لويان وأمغين عي لكن وحاق جدو مايا دبد أو سنة كم ذا هلو ذن ذا وزارة جاران سجارة هلو ذن ذا في الفرعون ذا سنة كي حدا إن كي سنة كي أتك أمغتو أوكي وشوية ألقف أحر الله كده إنا يشكتير waxa haray qofka ugu dambeeya waa Jaafar Maxamed Ahmed Jaafar oo magaca Abdullah oo lafsirka uu qaad Abdullah raag haga soo fiir yar intaas waxay ku ilaayeen awal marnadii wasaaradu ay soo xushay raydii wasaaraha iyo wasiirada iyo madaxda kale رزاق نوجي سماه. هل كان حلو ترى قلنا أنت كبحان قيبت على مركز دتك سلامان كديب مرتبة كلنا هل كان كبحان قذدي أو نغير الضهري إنجيل دهنا. وحنو ما كصوماليا ده أنا لسه عدي جودها يدي بده يتوس نقول لسه عدي تلفيش كقرن كاي راديو مقدسه أو توس وتميني وزير بيله وزير الرحمن دعاء بيله وزير إيه. شغالها وايا أنا وذا قذينا مركا ضد كنا طاونا يا يقول أديو ماتين يسنا رجيسني سي هلو ذا ندى تلفيشن كا كاميرون كمانتو ذا نوها يي يبرسم غا ندى يي انت كلا ماشي اللي جوكت السيجارة صاحب كي عبد الله السلطان وزارة المالية كم ذا لكن سيجارة يلا شقيني سلام الله عليكم دمانتي نوالي ما تعلني ان شاء الله